xafladani oo ahayd mise heer sare loo soo agaasimay oo ka soo qayb galeen dad kumanaan kor u dhaafayay ayaa lagu qabtay hoolka xafladaha jaamacadda Al-Cimra, waxaana ku qalinjabinayay dufcadii 9-aad ee wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Tabarak. Tiradooduna ardaydaasi waxay gaaraysay 174 arday. Xafladda intii ay socotay ayaa lagu soo bandhigay riwaayado ka hadlayay faa'iidada waxbarashada, heeso gubaaba oo ka hadlayay sidoo kale waxbarashada, iyo hadallo qiimo badan. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Al-Cimra iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigayay iskuulka Tabarak ee maanta ardaydiisu ay qalinjabisay ayaa ardayda kula dadaarmay inay sii wadaan hadafkooda waxbarasho. Farxadeed noo tahay in maantaan u dabaaldegayno qalin bedelashada difcadda 9-aad. Reer Tabarak waxaan isku aragnay fasallada jaamacadda Al-Cimra waa ka wada dhegsan tihiin. Waxaad ka gudubteen marxaladii dugsiga sare, waxaad u gudbaysaan marxaladii jaamacadeed. Saddex marxaladood kasoo gudubteen, saddex marxalad kale idiin dhiman oo ah bachelor, master iyo PhD. Idinkana sidoo kale waxaan rajaynayaa anigoo idinkugu hambalyeynaya geedigii dheeraad soo marteen, culeyskii badnaa soo marteen, dadaalkii badnaa ayaad bixiseen in laga miro dhaliyo waxbarashada hor loo sii wado. Udlubu lcilma min almahdi ila allahdi, waxaa dhahay rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Marka lagu dhalay ilaa iyo aad ka dhimato oo godka ama iilka lagaa geliyo, waa inaad raadisaa aqoonta dunyabi ha noqoto mise ukhrabi, tii adduunya ha noqoto mise mid aakhiro. Saas darteed saaxiibadayda ardada inta badan laba qaybay u kala baxsanaayeen. Haddaan kaftamo, qaar waxay ahaayeen maamulkan ila joogaa saaxiibo, qaarna waxay ahaayeen kuwa aan waalid u ahay anigoo haddana ka yar. Aniga dadka isyarayaan ka mid ahaa. Qaar ka mid ah ardaydii maanta ka qalinjabiyay iskuulka Tabarak oo qaybay ka ahayd maamo Faaduma Xasan oo iyada iyo wiilkeeda sanadkan ay qayb ka noqdeen ardaydii qalin jabinaysay ayaa waxay isku bogaadiyeen faa'iidada ay leedahay waxbarashada. Sidoo kaleeta waxaa aqoontaada mid ku ah inaadad yani aada waxba aanad soo saarno kumanaana maanta xaafadaas ka jeegto inaadad xaba lahayn active inaad iska dhigtaa rabaa. Saaxiibada qaar ee kale tuba ay leeyihiin macallimiinta ay sheegeen yani meesha soo istaaga waa cabsi badan ay leedahay sida dadka adeega ama cudur daanaya dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Soo xarfadhiistaa in qurux badnaan lahaa, kelmadayda qaadan lahaa, haddaan waanin lahaa oo aan la hadli lahaa waan hubaa waanadayda way qaadan lahaa. Laakiin idinka haan gunta ka daloosha oo biyo lagu shubaya baa tihiin, maxaa la idinka anfacaya, maxaa la idinka dheefaya? Halka idinka qalinka idinku dhiibeen oo ay wax walba idinka bixinayaan, aniga oo kale intay bixiyaan oo lacagta ay iska bixiyaan shaqaystaan waxna bartaan iyagu dadaalaan dalkan ay dhisaan. Hadduu 10 sano jiro, 10 sano ee uu nool yahay dalka waxbuu qabanaya, kii 4 sano jiraana dalka waxbuu qabanaya, 30 sano kii jiraana dalka waxbuu qabanaya. Laakiin adiga intii lagugu dhimanayo ma dhal waraabaatiin sidii laydin korinaya laydinku daalay dhal waraaba, waxaa laga 10 sano la koriyaay. Maamulaha iskuulka Tabarak Ustaad Cabdinaasir Guduudow Garaad ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda, waalidiinta Soomaaliyeedna waxa uu kula dardaarmay in caruurtooda ay ku barbaariyaan diinta Islaamka. Dadaalkiina sii kordhisaan insha allahu tacaala. Waxaan kugu soo talagalay mowduucyo fara badan, waqtiga ii saamaxeynin oo igu horeyso tarbiyat ulawlaadi fi lislaam waqtiga ayaa noo diiday. Sidaas darteeda anigoo wax yar sii dabagalaya maamadii leebteeda kicisay Xaliima, waxaad u malaysaaba ani inay ii hadashayba sababtoo ah waxyaabaha pointiga ay taabatay waxay ahayd mas-uuliyadda waalid. Caqabada na haysato wax la qarinaya ma aha. Waalidka mar alla iyo markii mataqaanaa guriga xilliyada la gaaro mataqaanaa in laysu jameecayo oo kale, waalidiinta waxaan ku baraarujinaynaa inay
sunada raacaan. ugu dambeyntii ustaad cabdicasiis ibraahin aadan kanooni oo ah gudoomiyaha jaamacadda alcimra ahaana aasaasihii iskuullada tabaarag iyo camuud oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyey ardayda iskuulka tabaarag ee dufcadii sagaalaad oo tiradoodu ay gaaraysay 174 arday waxa uuna sidoo kale ka hadlay xilligii la aasaasay iskuullada tabaarag iyo camuud inay sii wadaan oo aan dardaaraan u siiyo in waxbarashada ay sii wadaan oo aysan kaga harin halka ay maanta ay joogaan. qofka asagoo shaqaysan kara iyo wadana uu samaysan karaa waxbarasho marka ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inay sii wadi doonaan waxbarashadooda. ardaydii ka baxday iskuulkan sanado ka hor maanta waxay ka mid yihiin saraakiisha dowladda ciidamada qalabka siday ka mid yihiin waxay ka shaqeeyaan wasaaradaha hay-adaha localka ama enjoyadan ay ka shaqeeyaan. intaas waxay fursad ku heleen wax ay soo barteen waay marka ilaah idinkiis inta hartayna waxaan u rajaynayaa guul ayaan u rajaynaa. qaybihii ugu dambeeyay ee munaasabadda ayaana shahaadooyin sharaf iyo sidoo kale shahaadooyinka qalinjabinta waxaa la guddoonsiiyey 174 arday ee maanta ka aflaxay iskuulka tabaaraga. Sucuud Xaaji Maxamed, Muqaal Baayaha, Kalsana, Muqdisho.